بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيرا هودنا جلس عطاي كسر دوا هذا برنامج كنا نكويجي إنه مدحناها جمهورية الصومال الآن مدن موسى بيح عبدي أبو قشة يكرمير كيمي حرون تلقو عربيو إذا ماذا كل دوان قرن كجمهورية الصومال الآن درر ويني كرمير كمدحناها الصومال الآن أي دارنا ليرجلينتا يكرو قاضي دا إذا ماذا قلب كجمهورية الصومال الآن ee qaybahooda kala duwan hadii ay tahay military police bad iyo waliba asluub oo halkan ay tahay meelaha lagu toobaro ee aqoontooda lagu dhiso barxadda weyn ee degmada Dararweyne waxa lagu soo bandhigay cududa qaran ee ciidamada kala duwan ee qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gaadiidka gaashaaman ee ciidamadu ay ku hawlgalaan qaybahooda kala duwan ayaa la keenay goobta madaxweynaha Soomaaliland wuxuu halka ka jeediyay khudbad ku tacaluqda muhiimadda ciidamadu ay u leeyihiin dhismaha qaranka iyo horumarinta bulshada waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ciidamada kala duwan ee Soomaaliland ugu hambalyeeyay in ay halka ka sii aanba qaadaan dadaalada iyo horumarinta ay wadaan ee Soomaaliland ay ka fuliyeen muddadii ay jireen waxaanu kula dardaarmay inay u dulqaataan duruufo kasta oo nololeed oo soo waajaba maadaama ay yihiin naftooda horayaal qarankooda u horay naftooda iyo dhiiggooda barnaamijkan ayaynu ku eegaynaa ee idilkiinba daawasho wacana wanaagsan salaanta hada u diyaara otobiya ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dulmi lay ma tababari darajada gafu ma xira dulmi lay ma tababari darajada gafu ma xira standasi ma aqaan standasi ma baqa dulmi lay ma tababari darajada gafu ma xira dulmi lay ma
waxaan ku soo dhawayn doonaa taliyaha ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto maxamed aadan sacadi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ee wasiirada cidda ka joogta taliyayaasha ciidamada kala duwan bara saabka gobolka maroodi jeex madaxda kale halkan joogta iyo marti sharafta ciidamada kala duwan ee halkan soo diyaarsan militariga booliska iyo kuwa maaragtay ardayda kala duwanba ah waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane madaxweyne iyadoo 18-kii may ay qarka inoo soo saarantay oo laba cisho qura ay naga xigto maanta oo ay tahay bisha 16 oo halkan maaragtay wafdigaad hoggaaminayso aad ku soo booqatay ciidamadan kala duwan iyadoo ay ka mid tahay in u diyaargarowga 18-ka May oo la khafiifiyey cudurka coronaviruska awgeed iyadoo quwaddii ballaadhnayd aynu soo bandhigi jiray maaragtay aynu khafiifinay waxa runtii halkan sidii korneelkiiga horeeyay sharaxay halkan iminka jooga ciidanka booliska qayb ka mid ah oo gaadiidkooda gaashaamo wata iyo ciidanka militariga oo kala duwan arday leh guuto leh guutadii gaashaamayda taangiga leh iyo tignika kaleba maalinta madaxweyne inagu soo dhow oo ah anoo fursadan ka faa'iidaysanaya maalin inagu weyn aan u malaynayo cid kasta kuwa dhalan doona iyo kuwa maanta noolba xusuus weyn inagu leh ee dhiig badani soo daatay hanti badani ku luntay dadka reer Soomaalilandna qof ilaabi kara aanu jirin ayaa waxaynu maaragtay xuskeedii baynu halkan uga sii diyaar garoobayna anigoo taa ka faa'iidaysanaya ciidanka booliisku madaxweyne kelmad kooban waxaan u diyaar garoobaynaa insha allah inaanu isbeddel weyn samayno oo aanu reform ku samayno oo aanu arday reero saraakiila soo saarayada kulliyadii imikaad furi doonta dhowaan dhalinyaro yaryaroo aan balwad lahayn aanu diyaarinay gaadiid badanoo taladaadii iyo maskaxdaadii diyaar garoobeen isagoo ciidanka qaranku maanta naga caawiyo wax badan oo arrimaha gudaha ah oo ay ku mahadsan yihiin insha allah sannadka dhowa soo socda waxaan u diyaar garoobi doonaa
إنه عيدان كبوليس كويتو يسبدلو تقودها كاد كاد إن شاء الله إن عن عيدان برمضة أو أدق عن رئيس الدولة عيدان كبولتيرك إن شاء الله يجان عاوية واحد كلام ربعين هالكن كقفة يستون كلمة دقنينة أدرو هو جودها هذا يشر عدو جودها كتيرة نوع الدولة يها هذا ها هذا كوا عالم كورن عدو جوا ها هذا كوا كريمينال كأه ها هذا كوا أفهمي شارين تين بتجلية ذا وحيلة عيدن كبوليس كنن عد كستا عد كبحسن كرتامج شو تعيش أنا وكوهايا إن شاء الله سومالي لا نوح نرتشين عينا وكذب رجينا وحيلها نوع عص وحن كسر جب جبين يا ما دام حسكي ما يدو إنه كسر دوي هاي وحن عيدن كبوليس كشبوريت السومال لان أنا وأفكو ذا كوه الله يمدنا مدحوينه وحن همبليينا يا مالين تاي نقصوا سعته أوجد عيدن كبوليس كه يوم ماركت السراكي شو ذا سرة سراكي شو ذا هوسة سراكي الحجين نده أسكرت ما أعرف در الفلي ذا يا دبلي ذا يا سرة يا شباب وحن كل سلام يا سلام تسلام كسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن الإله ورتشين يا مالين تمالين تحكته إنا نبش بش إيه برواقك وقارنه وحن مرة بعد كل صور دوينا يا مناسبة نسوق كلمة دي سوق غير هذا وقنا صور دوينا مدحوينا هاد شمورد السومالا نودنا من سبيح عبدي تليها جودة عيدا كقرة كشمورد السومالا سرية قاس نوع إسماعيل تاني بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مدحوينا هاد شمورد السومالا أنا تليها جودة عيدا ما قلف كسيدا ونحن نقول وزير هذا طلياشا عندما ذكر الدول سراكيشا يا معلمين تا كل هذا عندما سراكيشا عندما ذكر الدول يا قرنك يا قلبك سيدبا الفلي أن سراك الحجينك الفلي إذا يد الفلي إذا يا قفت خصوصا والله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كذب ودنا ماذا حوينا هذه وفتك يا جابا وحنا كل صور دوينا كل يدن عبد الله يا عسكر يا شقة قالوا كويس وجرته ودنا ماذا حوينا كل يدن وحي هان جرتي هل كم أنت هان جونو بوتة تانجي يا دكان جرتي وتدا تانجيو دبتيدا لهيد وحبدنا جيستي ما انت ماشي وحا كدسان شامعاده يا كليده وح لو برتو او ددك كاسو بخ ددكي دلك لها هلكان وحا سو تاغان غوتدي هلكا دغني تانجياشي لهاين او لغا فورتاي bilaashna kuma yimaana rag badan baa ku dhintay laakiin waa la soo hadhnay gutada tangiga lix gobol bay kala degan tahay hadii maanta halkan la isku keen lahaa teknikadeeda amba tangiyaasheeda amba beebeyadeeda way buuxin lahayd aagan wadan madaxweyne adaa ku mahadsan muddadii aad joogtay ee xilka haysay ayna soo dhaaftay wax badan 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 baad iyad ciidamada gelisay anu ciidanka qaranka aan ogahay wax badan ayaa iyad gelisay qorto madaxweyne kasto soo maraba meel buu gaarsiinayay laakiin samaynta aad buu dhaqaaqay ciidanka qaranka wax iska nolosha wax dhahad iyo goraale ma noqoto say tahay wax dhamaan way iska jiraan waxaasna waxay ku xiriireen deeq dhaqaaleena marba waxay la helay laakiin waxan marqaati ka ahay inaan waxba la naga hakran annagana waxa waajib nagu ah dhammaan ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan in maxay ahayn aan dadaalo oo dalkayaga horoon marino intaan kari karo mudan madaxweyne munaasabadani waa tan numar jiray 18 May waxa dhacay dee xanuunka adduunka dhan aafiyay waxa markaa noqotay dadkuna aad bay u jeclaan jireen 18 markay tahay inay ciidamada arkaan way ku farxi jireen maadaama tii suurtoobi weyday amba TV-yada laga daawado amba websiteyada
waxaan isku daynay in dadka ka farxino oo toosno een 18kii May ee sanadkan hadda jooga inkastoo aan wax badan keeni lahayn haddana deen intanaas haddii aan maanta soo dooranay inay halkan yimaadaan gudan madaxweyne iyadoo cadceeda dara waxaan leeyahay dhalinyarada ciidamada ku soo biiraysa iyo nooc kastaba ha ahaadaane haddii gobonimadii hore ay aabbayaashaya annaga qasan bararxatay annagoo aabbayaashiina iyada oo dhan baan idin soo gaadhsiinay waxaana laydiga baahan yahay markaa idigu inaad haysaan oo ilaalisaan ayaa laydiga baahan yahay mudane madaxweyne iyadoo cadceeda ku soo dhowow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan ciidamada qarabka sidee kala duwan ee goobta ku sugan aada iyo aada baan waxbaneerayaa sharaftooda iyo diyaargarowgooda waxaan si gaara u salaamayaa dhalinyarada ku soo biiraysa ciidamada iyo kuwa qaadanaya shaqada qaran maadaama aynu kuliya joogno maanta hadalkeenna wuxuu badnaan doonaa tababarka iyo macnaha kuliyadda iyo ciidamadu waxay yihiin waxaan si gaara usoo dhaweynayaa oo maanta xusuus badan in dafcadda koowaad ee reer sarkaal ay yihiin kuwii koowaad ee ka baxaya dalka gudiisa ku qaadanayo xidigo oo sarkaalnimaha ku gaadhaya dalka gudiisa inay yihiin oo nasiib u horeen waa taariikh waan ku hambalyeynayaa waxaa intaa usii dheer waa markii u horreysay ee gabdho soomaaliland ah taradoodu ay badnaan 11 gabdhood oo naftooda usoo horay inay qaataan tababar layr sarkaal oo ciidamada ah oo intii lamar ayaba ayla dhammaysteenna aada iyo aada baan u hambalyeynaya waan soo dhoweynayaa ciidan weynaano waxaan ka rabaa iyo saraakiisha guud in hablaha ay ku meel maraan aqoontooda iyo kartidooda ee aan lagu xaglin waa doon waxaa kaloo soo dhoweynayaa ardayda shaqo qaran oo xanuunkan jira awgood aanay suurtoobin xafladihii lagu soo dhoweyn jiray iyo ka qaybgalkii lagala qaybgali jiray shaqadooda oo muddadii tababarka ku dhammaatay intii xanuunkani jiray waxaan ku hambalyeynayaa adkaysiga ay u dhabar adeegeen in muddadii 3 bilood ahayd ee ay joogeen aan qof quri ka soo bixin xiridooda iyaga oo raacaya tilmaamaha caafimaadka waxaa ka muuqata inay yihiin aqoonyahan qaadanaya tababar ciidan iyagana aada iyo aadaan soo dhoweynayaa waxaan ku hambalyeynayaa tababarkiinii hadda inuu gabagaba yahay oo bishan May markay dhammaato ta kale awalkeeda laydin xiri doono iyagana taasaan ku soo dhoweynaya intaa habdhaca markaan dhaafo halkan maanta aynu joogno waa xero askari waana meel askarta lagu tababaro kooda aliflaha iyo sarkaalkooda iyo shaqo qaran waxaana koobsatay dhammaan shaqadii la odhan jiray askarnimada maanta ciidamadii loo ogan yihiin iyo taliyaashoodii booliis taliyada asluulta kii xeebaha askarinimo dadku rayaal badan bay kala haysta askarinimo caalamiyan iyo innaguo markii aynu sharaxnay waxaa la isku raacay inuu askarnimadu tahay kelmaddaas horta ereyga askari marka hore waa urdu oo waxay noo kale markii ay baadeen isticmaal ayuu nagu soo biiray malaha turkina uu ka sii horreeyey inuu ereyga lahaa haddaba askarinimo aynu qaadanaynaa oo ah fikrad ama mabda askarinimo sida ay ula mid tahay macalinnimo dhakhtarnimo looyarnimo waa shaqo shaqooyinkaasi dalka waxay u qabtaan iyo ummadda shaqooyin kala gaara oo dhammaan ummaddu u baahan tahay mid walibana wuxuu leeyahay mudaantiisa micnaha ay ku soo hortay caalamada iyo inagu askarnimada waxa weeye askari marka hore wuxuu koobsadaa 3 arrimood oo tiirar ah ta koowaad waa daljacayl askarinimo haddaad qaatay dadka kaloo dhan waa inaad mutaanaa dadka ka jeceshaad ula jecarootay 2 waa geesinimo iyo cid waliba waa geesi
geesi dhaqtarku yahay maanta xanuunka jira oo baqayo dhaqtarku la turayaa qofkii cudurka fiiray uu bariiray macallinku waa geesinimo oo jahal uu dagaalamaya oo dhibaato buu xumaraya in dadkiiska saaro aqoon darro laakiin askariga maxaa u dhayn waa geesinimo iyo naf horid wada socda askarigu geesinimada wuxuu ku darayaa naftiisa wuxuu u urayaa inay inta kale badbaado marka waa tiirka labaad tiirka saddexaad waa xil gudasho sida u kala culusiya xilku oo xil gudasha maxay tahay askarigu ama janar ha ahaado ama dabla ha ahaado naftiisa wuxuu urayaa saaxiibkiis dagaalka kula jira badbaadiyo askarnimada waxa weeye ka ku garab socda ee ciidanka gudaha ee hurintaada ah inuu nin waliba kankalaalka ah kala badbaadi uu kankalayso dhagaas ugu dabka saddexdaa tiir ayuu askarigu ku soo ururaya tiir ugu taagan yahay oo mid walba ay ka farcamayso bogaag badan iyo duruus badan iyo aqoon badan oo fara badan oo keenta oo antii la dimbanayo sarkaalu maxaa tahay askari haddana sarkaalnimo layli sarkaal maxaa loo leenaya sarkaalu maxaa tahay shaqo qaran waa sarkaal waa aqoonyahan jaamacaduu dhameeye aqoonteenu ku leeyahay maxaa loo soo xireeyey ee xerada loo keenay iyana waa su-aal kale waa sarkaalnimo inaad labadiba isu hayso aqoontii iyo sarkaalnimadii sarkaalkuna waxa weeye intii askariga nagu sheegay saddexdii tiir oo lagu daray go'aan qaadasho iyo hogaamin intii askariga marka loogu daro go'aan qaadasho iyo hogaamin ayuu sarkaal noqonaya haddaba maxaa lagu barataa kuryadan iyo kuryadaha lamidka ah layl sarkaalka waxaa la barayaa oo goob ka ah qodobo fara badan oo ay ka mid tahay casharada ay ka mid tahay iyo shaqo qaran oo socdoa shaqada oo dhisana bara waxay dhismaha jirka iyo maskaxda labadaba in laga dhiso laba in la baro xakamaynta naftiisa xaaladaha kala duwan bini-aadamku xaalada kala duwan buu maraa wuu caloodaa wuu gaajoodaa wuu bukoodaa wuu farxaa abiyey wax u helaayo marmarka qaarkood waa kibraa waxa weeye waxaa lagu barayaa xakamaynta naftaada xaaladaha kala duwan si aad aad u hogaamiso dadka marka ay jiraan xaaladaha kala duwan waxaa la barayaa oo duruusta ay barteen ka mid akaadada kumarta lagu bartaa inaad u rogto dhaliishaada marka aad qaldanto qof kasta wuu qaldamaa bini aadamaynu nahay ma jiro qof toosan kolkaa marka uu qaldamo ninka askariga ah waxaa loo tababaraa inuu qaladkiisa u rogo guul erayada ka mid ah afafka askarta oo dhan adduunka waxaa ka mid a diiba gurasho xeeb dagaaleed retreatment oo ah khalad baa dhacay cadowgii waxbu ah ama afrad buu keenay waa inaad ku dadaashaa inaad qaladkaa u rogto saxiib iyo guul inaad ku gaadho waxaa kale oo halkan lagu taabaraa askarta saraakiisha halkan waxaa laga qaataa in guusha aad gaadha aanad ka qaadin faan iyo istustus ee guusha aad gaadhaa aad u aragtay inay tahay waajib aad waatay oo aanad u baahdan in lagugu ammaano iyo inaad ku kibirto midna askarnimada waxaa loo korrsadaa dal iyo dadaqoo waayo dalkao dhan baa u siman noo dadkao dhanna way iska yimaadaan dalka oo dhan markaa dad iyo dadaqoona waa idka koray intaasoo dhan waxaa lagu tababarayaa inaad hubiso difaaca dalka iyo inaad ka guulaysta cadowkaa soo horjeeda intaa waxaa u dheer oo ciidamadana si gaar loogu tababaraa xaqdhowridda shacabka iyo noloshooda iyo hantidooda xallinta khilaafyada iyo dhisidda nabadda si loo gaaro horumar dhinac walba horumar dhaqaalena gaari maayo haddaana askarigu nabadda xasilin oo aanu dhisin oo aanu dhibada u taagin horumar guud la gaari maayo ugu dambayn halkan waxaa lagu bartaa higsiga berinta somalilan tan maanta ka wanaagsan iyada oo aan la iloobayn wixii shalay dhacay haddii aad raadiso uun berinta oo wacan oo waxyaalaha qaarkood aada laacdo hirarka laacaad iska laacdo
أدو إملوبي وحشاد كرسوان مري يو حين عاي خالد داد جريزة مركا هو حروطة برامجة بطفو إنو حرومان كان نورشان هكسدو إسلام مركا أنا أقوبي هاي وحيصوان دعيشاني والله ماذا يسكحلو مركا سونا قول كرا سركال مركا سونا قول كرا أسكاري مركا سونا قول كرا موادن دل كيسة إيا دل كيسة أنفعة أوروح الموقبتة إلا أوليك عصو صحيحة هور مركا دل كيسة شغاقاً انت أصول شيئي والذي دل حادية دل حادية مقبلتها وهي وحاليدين ترنيان شغاقاً مركا وراء إلا دل أقوالته بس كي حدود بلارن تهي أباهم إلا فهمتان أما أدود مركو سميسان هبلغانك إيه أسكرتو إيه أسكرتو إيه أسكرتو oo aad ku tala gashaan marka la idin baxday dalkiina inaad la mid noqoto sarkaalkii aad ku garaaska ahaydeen ee isagu qaatay inuu noqdo military inaad la mid noqoto waxa kale oo ka faa'iido tahay shaqo qaran oo adduunka dhan ma sameeyo way ognahay oo dalkeenu bariyaha dambe durufaha jira dhaqaalaha ay qof waliba deegaankiisa ku nool ma jirto shaqo yar iyo warshado oo weyn oo dadkaas ku dhaxgala ما تجيب برشاش لحق أشياء أو أنت بدل الزوج على أي جوية، مركب مركو قفقة أرض جاها ويليا جوربا وميالتي وكل أشياء كان جري لما تريا هذا ميز وكل بحه وكل ميز كان تريا هذا أنا وشاب عاد كل ميز وقف ويجي ورقي أبي نخري عروي وشاب ورقي أبي هم تيجي عندي زيد أفهم وادي باتين تيرلي مركب شغل قرر مدير يلا نسوي كهري وحكوا كأي ناس لحق أشياء إلى سبرتان إلى فكر كين يسلا وحوض راح يدرس نفهمته وايم حال سكين برايا حال سكين درايا هذي الله يلا هذا مدرنه وبرتها وحنا ورسا ما راح يدرك وحنا ورسا من حوله يوزي غدي يا دخاترتي يا سفير غدي يا لوي غدي يا تجارتي يا قاكين صنادل نوال غيابا يا علماء وحنا ورسا ذاتك برتها ذلك تنعي marka waxa lagu dadaalaya idinkoo isqaana oo hebelay hebel isu garanaya oo doodi kara oo dal hoggaamin kara oo iswada yaqaana oo deegaan walba garanaya inaad barinta noqoto madaxdi dalka oo hubaala wixii nool inaad noqonaysa barinta dayrtiinani go'da hoggaaminaya shalay uun bay ahayn anaguba markii ay noqon jireen madaxdi dalka soo hoggaaminaysay oo ugu dambeeyay maxaa xadgudubka xigaal waan garanayaa dowladda dhexdeedii oo prime minister uu noogu yimid iskuulka markuu dhawaaqay daayartii barista dalka xukuumadda iyo noqonaysay dhamaantay waxa ninka gaarada waxa kamida dhamaan madaxweynayaasha halka soo maray shalabeed aad yar u lahayd iyay taageeraysa arudan waxa la idin rabaa shaqo qaran leeyahay sirkaal daayartii oo dhan inaad isu diyaarisaan maskaxdiina ka balaarsan dhalinyarada iyo durufaha gaarka ee imkan haysta ee laga yaabo dhaqaale iyo shaqo oo dalka baad ka jirtay oo ogahay haddana qaar ka adiga barak soo maray inaad soo diyaarisaan inaad madaxdi qaranka tihiin waliba shaqo qaran waxa ku dadaalaya inayna booto koorska yara gasheen mid dalka mustaqbalka anfaca ugu yaraan dad soo maray wax soo bartay marisa soo arkay od waxa dalka ka soo dhacay od waxa la haysanayo goobjoog uu ahaa oo dhageystay madaxda maanta wixii ay ku dardaarantay iyo waxay hayaan intaa waxa la rafay ciidanka booliska orda booliska waxa balyaraya shaqooyin wanaagsan oo aad iyo aad u hawl badan ayay dalka ka hayaan soomaalidu mahmaha bay sheegtay marka reerku guuro ee la dego ama geelu jiray yahay geel xerada loo oodayo laba nin baa ooda garaaca mid uu garaacaa midna ooda uu soo guraa reerku ku ooda mahmaha waa halkaa ka soo baxdo waxa la yidhi garaaciya gure gura hawl badan ka ooda jiida hawl badan oo culays ku dhacaya wadaxad xaganaysa garaacaasay isbidaa laakiin kareerka wadaba markii uu dagaalay ayuu ma yeeshay horta waxaan idin sheegay booliska waa jeediyay waa gurigii hawsha ku dhacday ciidamada kale kuma dhacdo 24 saacadood oo ciidamada dagaal ku jireen mar walba aroor galab habeen yaani harusha waa ciidanka qura ee adoonsan war dagaalka meel mar qura joogsanay ciidanka waxaan ku amrayaynaa hawsha urus ee ay u hayaan dalka khaasatan magaalooyinka waaweyn gudahooda oo ay ka haystaan dhibaato badan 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 oo ah dadka u baahan wax walba waa ciriiri biyaha la isku leynayaa shaqada yar baa la isku leynayaa suuqa yar kaariyoonaha la isku leynayaa
وأنا مهتم تين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.